بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توي عنا ونكسر سحب يا الملك سواد جبتان يوسف بنوم غليسان حد كسر دبتان برامج كبرنا جد تضباط كا تضباط والبحلي دار وكلستوس عضوج دبتان وربين تضباط كنا حد يورب قدره وعلى دم كوسو قد بندونا خضب ضي جوا وين تضباط كنا عاي arimaha doorashooyinka sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle oo todobaadkan gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan halkaasna ka bilaabay kala duwanaayad barnaamijka ku dhigaysa doontaan oo aan kugu soo gudbin doono waxa kala maqli doontaan howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo iyo sidoo kale warar kala duwan oo laga helay barnaamijka ku dhigaysa doontaan oo aan kugu soo gudbin doono qodobadan kale waxa qayb ka noqonaya saaxiibyal isla taliska qayb ta dadweynaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu dardaaran u jeediyay gaar ahaan taliyaha qayb ta dadweynaha saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee askarta ku sugan magaalada Beledweyne xilli halkaas lagu wado inay ka dhacaan doorashooyin golaha shacabka qodobadaas iyo kuwa kale ayaan kugu soo gudbin doonaa ee ku soo dhawaada barnaamijkeena oo intaas ka sii dheer waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaan ku bilaabeynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa halkaas todobaadkan gaaray madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo wafdi kale ee uu hoggaaminayo waxaana garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ku soo dhaweeyay madaxweynaha ku xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo saraakiil kale oo ay weheliya maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ururada bulshada rayidka intaas kadib waxaa loo galbiyay halkii uu ka degi lahaa magaalada Beledweyne gaar ahaan hool loo diyaariyay soo dhaweyntiisa halkaas uu ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa
ina la fadhiisayno tamashada ay qabto haday mid deegaan tahay iyo haday mid qabiil tahay iyo haday mid qoys tahay iyo mid qofeed haday tahay waa ka qarin doonaa hadii la raali galo awarrano wa awaraluno dadkan dadka ka dhaxayo deegaana ka dhaxayo dowladnima ka dhaxayso wada dhalasha ka dhaxayso isbawta ee sameyn waayo waa la isku qasban yahay horena waa la isula jiri jiray haddii ilaahay raalli ka noqdo waana la isla jiraa haddii ilaahay raalli mas-uuliyaddu waa meerto ninba maalinoo qabaashana waa lahaayay maanta waa lahaayaa binina waa lahaynaayaa laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jaraysaa haddii ilaahay raalli ka noqdo cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso sil wanaagsana ay isugu hayso oo dadka iyagoo isjecel in la isku hayaa la rabaa waxaan isleeyahay waa guul annagu waa nabada haddii aan isu nimiday sanadka tega waa isleenahay wax badana idin qabsoomi lahaayeen haddaan khilaaf iyo wax kala tabasha jirin wax badana idin qabsoomi lahaayeen oo horumar aan isleenahay laakiin inta dhiman haddaan alla tala saaranno towfiiqna naqanno waahuma wax badanaa noo qabsoomaayo waxaa laga rabaa ummadda hishabeelle in taladeeda la mideeyo abaaraa jiro amni daraa jirto runtii waxaa loo baahan yahay tala midaysan iyo towfiiqa loo baahan yahay ummaddaana waxaa u dana in lagu hago waddada horumarka midnimo iyo tala midaysan in lagu hogaamiyo u baahan tahay waxaan ballan qaada hortiina ka ballan qaada alla hortiisana ka ballan qaada ummadda in cadaalad iyo sinaan aan ku hogaamino haddii ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin runtu waan ka mahadcelinaya dadaalkiina iyo soo dhawayntiina beledweyne waxaa la rabaa haddii ilaahay raalli ka noqdo inay doorasha ka dhacdo doorashadaasuna waxaa kusoo kordhi doono magaaladan intaasoo kun a qofooda imaan doonto oo ergeleh oo murashax leh oo mid u kaafingaray haya leh gogasheediya laydinka rabaa soo dhawaynteediya laydinka rabaa amnigeediina waa laydinka rabaa haddii ilaahay raalli ka noqdo ciidamaduna amniga ma sugi karaan haddayna bulshada qaybeeda kala duwan ayna la shaqeyn maamulka keligiisna waxma qaban kariyo deegaan horumarsan ee nabada hadaad aragto bulshada iyo hogaankeedaa midaysane waxaan rajaynayaa hogaanka iyo bulshaduba inay dhinac isula jeesan doonaan taladoodana ay midayn doonaan haddii ilaahay raalli ka noqdo doorashada dhacayso insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo inay doorasho daahfuran oo dadku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka dhici doonta haddii ilaahay raalli ka noqdo guud ahaan hirshabeelle gaar ahaana magaalada beledweyne hadda ku sugana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guud ahaan bulshada waa arki doonaa gooni goonina waa u arki doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo laakiin waxaan hoosta ka xariiqaa tabasho kasta ee jirto inaan qanci doono haddii ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waqti dheer ilaa xala ilaa waqtigaanaad taagnadeen waxaan rabaa maamulka gobolka iyo midka degmooyinka gobolka hiiraan waan ognahay abaaro ba-anaa jiro hadday tahay biyo la-aan iyo hadday tahay baad la-aan intaba waan ognahay xaaladaas waxaan idinka rajaynayaa inaad warbixin kooban nooga keentiin degmooyinka guud ahaan gudoomiye aad warbixin ka keento si aan hadday biyo qaamin tahay iyo hadday meel xaalad degdega ka jarta tahayba aan uga jawaabin haddii ilaahay raalli ka noqdo waana sii bilaabi kartiin deegaanada ay igu daran yihiin ilaa 300 oo booyadood dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka dowladda hirshabeelle mudane yuusuf axmed agar dabageed ayaa halkaasi hadallo dardaaran iyo soo dhaweyna waxa uu ka jeediyey ama islamarkaana u jeediyey madaxweynaha dowladda hirshabeelle waxaana uu tilmaamay in reer hiiraan ay u baahan yihiin cadaalad waxaana uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay wax tabasha aysan jiri doonin
isla wararka beledweyne aan ku gudbi jirnaa heshiis ay wada gaareen madaxweynaha dawladda Shabeelle Mudane Yuusuf waa Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Iiraan ee tabashada ka qabay maamulka Shabeelle heshiiskaas waxa goobjoog ka ahaa madaxweynaha ku xigeenka dawladda Shabeelle odayaasha dhaqanka ee tabashada ka qabay maamulka Shabeelle ayay halkaas kulmeen kulamo kadibna waxa la gaaray heshiis ay odayaashu markaas ku qancayeen madaxda dawlad goboleedka Shabeellena ay sidaas oo kale ku soo bandhigeen sida ay u doonayaan in la xaliyo wax walba oo tabasho ah oo ay qabaan shacabka qaar ee ku dhaqan gobolka Iiraan gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee halkaas kula kulmeen kulanka markii uu soo hadlay kadib madaxweynaha xigeenka dawladda Shabeelle Mudane Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa warbaahinta u faahfaahiyay waxana uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya gobolka Iiraan aysan ka dhici doonin wax amni darro ah kaliya waxaan dhihi rabaa madaxweynaha dawladda Shabeelle aan dhihi rabaa soo dhawow madaxweyne Cali soo dhawow madaxweyne Guudlaawo soo dhawow ku soo dhawow gobolka Iiraan gaar ahaan caasimadiisa beledweyne gaar ahaan caasimadda ganacsiga Shabeelle ku soo dhawow dadkii iyo deegaankan madaxda ka ahayd ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaan maanta u timaado ilaahay qoray ilaahaan uga mahadcelinaynaa intii ka shaqaysaan u mahadcelinaynaa wixii madaxweynaha iyo bulshadu ay ka hadli rabaan iyo wixii madaxweynaha iyo bulshada qaybeed kala duwan ka hadli rabaan waqtigoodaan ku beegi doonaa haddii aan la idmo waqti anagaan joognaa maanta dee waa ma faraxsannahoo dee madaxweynaha waa ogtiinoo muddo dheeraan sugaynay maantoona loo yimid marka maantay sacab iyo soo dhawow gabarhuun markaa wixii kaloon haybi rabnaa aan u xogaloona allaha la gaarsiiyo waa u soo nasanaynaa taas waa u soo nasanaynaa waana mahadsan tihiin dhammaantiin intii soo dhaweynta ka qayb qaadatay iyo intii soo qalqaalisay iyo intii halkan joogtaba iyo intii hadda way soo gudneen meelay guri ka soo baxday way soo jecleen inay madaxweynaha soo dhaweyso dhammaantood waa u mahadcelinaynaa waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin madaxweyne soo dhawow baan ku leeyahay waa maanta iyo beledweyne iyo adoo yimid alxamdulilaahi xuuriyaan igu celi alxamdulilaahi xuuriyaan labada xaakumood ku haa alxamdulilaahi madaxweynihii waa kan maanta beledweyneu dhex fadhiyaa aadaad u mahadsan tihiin intaasina dhaafo ma rabo dibaan ugu laaban doonaa Iiraan iyo sidoo kale kulamo kale oo ka dhacay markan haddii aan dhinacay Jubbaland wasaaradda arrimaha ama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dawlad goboleedkaas Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dawlad goboleedkaas waxa ay amartay gabi ahaan shaqal ajaanibta ah ee ka shaqeeya inay iska soo diiwaan geliyaan wasaaradda wasiirka wasaaraddaas oo kulan ku qabtay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar ah dawlad goboleedkaas Jubbaland ayaa tilmaamay in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya garoomada iyo xarumaha kale ee ku yaalla gudaha magaaladaasi inay iska soo diiwaangeliyaan muddo ku siman maalmo waxaana uu sheegay in cid walba oo ajaanib ah oo ka shaqeysa gudaha Kismaayo waajib gooni ah uu ka saaran yahay inuu iska soo diiwaangeliyo maahsi iyo kuwa kale oo dhowr ah ayuu ka hadlay wasiirka waxaan halkan uga soo jeedinayaa waraaq wareegta oo soo baxday haddii aan la idmo oo kasoo baxday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waraaqdan waxay soo baxday maanta waxaana ku egtahay 8:28 waraaqdan waxay qusaysaa shaqaalaha ajnabiga ah ee ka shaqeeya Jubbaland oo dhan waxaa lagu amrayaa ama lagu wargelinayaa shaqaalaha ajnabiga ah ee ka shaqeeya Jubbaland in ay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda kana qaataan waraaqda shaqaalaysiinta ama work permitka oo ay ku shaqeynayaan shaqaalaha loo socdo marka ajaanibta ah oo aan ka hadlayno ma ahan meel cayiman oo gooni ah hadduu joogo isbitaal oo ka shaqeeya isbitaal hadduu joogo hay-ad ka shaqeeyo hadduu ka shaqeeyo hotel hadduu ka shaqeeyo company hadduu ka shaqeeyo idaacad hadduu ka shaqeeyo airborka hadduu ka shaqeeyo dekedda
qof kasta oo ajnabi ah oo Jubaland shaqo heerkay rabtaa ahaatee ka shaqeeya waxa loo baahan yahay 28ka bisha waxay ugu dambeyso kana bilaabato maanta in uu soo diwaan geliyo kiis waraaqaysi uu soo diwaan geliyo loo ogaado waraaqdiisii xilligay ku egtahay kii aan haysana waraaqdi uu qaato wixii ka dambeeyay 28ka wasaaradu waxay bilaabi doontaa qof walba meeshiisa inay ugu tagto sharcigana waafajiso markana beledweyn aan dib ugu laabano kulamo kala duwan oo quseeya dhinaca amniga ayuu madaxweynaha dowladda Shabeel leh kula qaatay halkaasi saraakiisha iyo lamaha amniga ee magaalada beledweyn iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda amni ee gobolka iyo sidii xilligan loo xasilin lahaa mararka qaarkood dhibaatooyinka ka dhaca arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhowr ah ayaa kulanka looga hadlay markii uu soo gabagabooyey kadibna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hiir Shabeelle waxa magaalada beledweyne ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hiir Shabeelle oo shirku doominayay madaxweynaha Hiir Shabeelle mudane Cali Guudlaab Xuseen shirka waxa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM qaybooda kala duwan hadii aan lahayn ciidamada xoogga iyo booliska iyo sidoo kale AMISOM militariga AMISOM iyo AMISOM police waxaana shirka loogu hadlay aqabadaha amni ee gobolka jiro maalmihii u dambeeyay iyo marxaladaha hadda taagan ee u baahan in jawaab laga bixiyo sidoo kale waxaa lagu gorfeeyay in loo baahan yahay in cadowga deegaanka aad loogu sifeeyo maadaama ognahay in dhaqdhaqaaqyo badan ee gobolka ay maalmihii u dambeeyay ama isbuucii u dambeeyay ay ka wadeen nabadiidka Al-Shabaab waxaa la isla gartay in cadowga waajibaadkii awal laga gudanayo la sii laba jibaaro taasoo keenaysa in goobaha hadda ku sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu xoreeyo marka operation-kaas dib u xireynta deegaanada iyo mid guud oo ah in baaritaanadii iyo awalba dhaqaaqyadii ciidanka ammaanka ay ku xaqiijinayeen degmada beledweynena la sii laba jibaaro shirku wuxuu qabsoomay si wanaagsan waxaa halkaas loogu dhageystay warbixinadii saraakiisha amniga ee madaxweynaha ay ku siiyeen waxaa la isla gartay in shirka amniga uu sii socdo maalmaha madaxweynaha uu joogana la sii laba jibaaro howlgallada amniga haddii aan leedo gudaha iyo banaankaba wuxuuna ku soo dhamaaday guul waxaan rajeynaynaa insha allah maalmaha soo socdo in nawaaxiga dadka degmada beledweyne ku nool ay arki doonaan iyo deegaanada ka fogba inay heli doonaan hadduu ilaahay yiraahdo ammaankii oo la sii laba jibaaray goobahoodana ay noqon doono meelaha ugu amniga badan deegaanada oo dhan haduu ilaahay yiraahdo waan rajeynaynaa operationadaasina inay mar dhow ay bilaaban doonaan waan ku ammaanaynaa guud ahaan saraakiisha amniga ciidanka AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeedba sida wanaagsan ay u shaqeeyaan iyo sida wanaagsan ay shacabka ula shaqeeyaan ay ugu dhimriyaan waxaan annagana sidaas oo kale ka codsanaynaa shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka si aan annaga iyo ayaga haddaa iskaashina cadowga aan uga hortagno waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka degmada beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba iyo guud ahaan reer Hiir Shabeellaba isku duubnaada cadowga aan iska dhicinno ciidanka amniga la shaqeeya wada shaqeynteena ayaa ammaankeena ku jira meelaha amni ka jirin nabad iyo nolol kama jiri doonto nolol haddaa u baahanna waa inaan nabad helnaa nabad haddaa weyn nolol ma heli doono marka waxa leeyahay amniga aan ka wada shaqeyno wabillahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi isla gobolka Hiiraan aan ku gudi jirnaa saaxiibeyaal taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taliyaha qaybtaasi General Ahmed Maxamed Cali Sootareedisho waxa uu kulamo kala duwan la qaatay oo dardaaran u jeediyay saraakiisha ciidanka amniga ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaar ahaan xirada lama galay taliyuhu waxa uu sheegay in xilligan magaalada Beledweyne ay ka socdaan arrimo doorasho cid walba oo saraakiisha maskartaasi qayb ka ahna looga baahan yahay inay xaqiijiyaan amniga guud ee musharrixiinta ku qulqulaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu tilmaamay General Tredisho in arrintaas ay tahay mid ay ku sugan amniga guud ee gobolka Hiiraan waxaana sidaas oo kale askarta uga digay taageerida musharrax gaar ah oo xilligan u tamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashadoodana ay tahay magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taariikhda iyo waqtiga la soo maray waa in wax laga qaato annaga waa inaan taariikhda aan soo dhaafay wax qaadanaa dadka jooga hadda waxaa looga baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ruud iyo wada oo mara inay u sameeyaan oo macalku ilaahay sharafta iyo karaamadii
qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda ku dhisanto berina loo nisbeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waqtigii ay xumeyn isagaa badbaadiyey isagaana macanku yiraahdaa qarankii gacanta qabtay oo garabka qabtay qaranka Soomaaliyeed wuxuu galayaa doorasho doorashadaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in loogu yimaado hantidii iyo calaamadii qaranka Soomaaliyeed ee astaantiisa ahayd ee asaga loo xil saaray oo ilaalinayay iyo hantidii qaranku u dhiibtay in loogu yimaado loo baahanyahay musharaxiinta xildhibaanada ah ee imaanaya amnigooda lagu xil saaray laguma xil saarin inaad kala xolataadiin adiga waajibaadka aad leedahay waa magaalada hawshaan ka socota 10 kilomitir 6 kilomitir oo hareeraheeda inaad ilaaliso oon loo soo gudbin oon cadow u soo gudbin oon la dhibaato waajibka lagaa rabo waa kaas waxa maanta aan kuu sheegayaa waa wax adiga ku anfacaya annagoo dhanna anfacaya intaas qaado wixii maanta ka dambeeyana inaad cadaalad darro gashaan iska ilaaliyo aad aad umahadsantihiin wixii shuruucda qaranka ah waa la wada yaqaanaa cid walbana way taqaanaa taasaana la wada dhinaca kale howlgallo kala duwan ayaa laga sameeyey maamulka Jubbaland gaar ahaana gobolka Gedo oo ka mid ah gobollada maamulkaasi waxaa howlgalladu ay ahaayeen kuwa lagu gaaray oo ciidamadu ay sheegeen inay ku gaareen deegaano dhowr ah oo ka tirsan oo maamulkaasi Jubbaland ka tirsan gaar ahaana gobolka Gedo ahaana deegaano horey u kala xirnaa saraakiisha howlgalka qayb gashay waxay tilmaameen inay sii wadayaan gaar ahaana taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in howlgalladan ay joogto noqon doonaan inta ay ka xaqiijinayaan amniga guud ee magaalada Bahaari iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo ka tirsan gobolkaasi Gedo waxaan ka warbixinaa gobolka Gedo meelaha amniga sidii looga sugahayo iyo waajibyada ciidamadu ay haystaan oo ka howlgalahaya degmooyinka ka sameynahaya sahamo iyo howlgallo gaagaaban hadda waxaanu ka howlgalnay eeriga Garbaxaarey oo maanta aan u baahnay howlgal howlgalkaas oo ahaa howlgal qorsheysan oo looga howlgalay meel aan ku maqlaynay argagixisooyinka iyo tuulooyin abaar iyo ay isugu danmatay iyagoo dhuunta haysta tuulooyinkaasna hadda waanu soo marnay ilaa markii maaragtay hadda iyagii way carareen markii informeshka helan way carareen dadweynihii baan ugu tagnay tuulooyinkii tuulooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen tuulo la yiraha Gooradheer iyo tuulo la yiraha Doofaarey iyo tuulo la yiraahda Booco intaasaa ciidanku wuxuu ku soo sameeyey howlgal galabnimo ayagana hadda ciidankana si nabad ku soo xarooday ayagana aagga isaga waa ka carareen waa wax iska burcado markii ciidanku meesha ay maqlaanna waa u bannaynahayaan markuu soo noqdana waa soo noqdana waa ku soo noqonhayaan marka dadka biyihiina waa ka dhacaya baadkiina waa ka dhacaya waxay u deynhayaan maal xoolihii markii abaar ka dhammaysay biyaha xataa dadka ay maaragtay loo geeyey waa ka dhacayaan wixii cunto loo geeyana sidoo kale weeye xitaa islaamaha abaarta jooga oo mulaalacagay ka qaadaan marka dadweynaha dhibka haysta awgiis baan u adkaysan weynay sidaas darteedna waxaanu goosannay inaan howlgallo joogto ah ku sameyno meelaha ay joogaan oo ay dadka ku dhibahayaan howlgalkaasna hadda si fiican ku soo gabagaboobay ciidanka nabad buu ku soo noqday ciidankaasoo ciidan gaar ah oo loogu talagalay gurma deg dega inuu ka fuliyo meelihii ayagaa ku maqalno ciidankana isagoo nabad hadda soo xaroday waxaan meel kasta oon farahayaa ciidanka ka mid ah guutada 10aad meelaha ay dadka ku dhibahayaan in mar kasta laga howlgalo howlgallo kooban lagu sameeyo kuwa fog meesha lagu maqlo iyo kuwa dhow in lagu sameeyo waajibkaasaan farayaa insha allah waxaan hadda anagu qarsanayna maahan ayaguna waxay sameeyaan way qarsan laakiin annagu ma qarsanayna oo habeenii maalinba meeshaan ku maqalna waa aadayna qorshahaas isaga ha maqleen waana aadayna waana ka howlgalaynaa mar kasta insha allah waana ka qabanaynaa dadka abaaraysan oo abaarta midda ugu weyn abaarta waa haysashadooda wey marka ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkan roobna siiyo daacuunkana ayaa ka daran ilaahay daacuunka ka dulqaado
annaguna waa dadaalaynaa insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gudana saaxiibyaal, intaas ayaan jeclaan inaan ku hakiyo barnaamijkii bandhigga toddobaadka anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay. Intaynu ku mir doonno barnaamijkankii saxigan, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno.